su'aashan waxay ku leedahay iyadoo isku wada duuban waxaad noo sheegtaa magaca maayir ku-xigeenka Booramo saddexan magaca maayir ku-xigeenka Booramo saddexan aadan Cismaan Dahay aadan Cismaan Dahay waxaad noo sheegtaa magaca maayir ku-xigeenka magaalada Booramo oo saddexan wuxuu ahaa Maxamed Xuseen بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عنا ونكسني ذي الهانتي بدعوضيال halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV haatan waxaynu soo gaarnay mar kale iyo waqtiyadeeda naga barateen inaan idin soo tabino barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo maanta si gaar ah ay u maalgelin doonto shirkadda caalamiga ah ee xiriirka ee Somtel ee dhinaca telefoonada iyo adeegyada internetka oo aad ka heli karto adeeg cusub oo hadda soo kordhay iyo welibana adeegyadii hore u jiray oo uu ka mid yahay Muraad oo aad $3 oo kaliya ku shuban karto waxa kale oo ka mid ah adeega moobilkaaga lagugu xidhayo isagoo aan wax simikaada aanu ku jirin telefoonkaaga aad isticmaali karayso adeegyadaasi iyo kuwa kale oo badanba ugu horreyn ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan shirkadda Somtel nimciye galladahadin weyne kuuliya nabad badan allahayo gaarsi nabigii allahayo gaarsi nabigii allahayo habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado bacanaankeeda lahayn istaagto cirkuna godol kugu bilaabo kufaaciyo dhibic asqowdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa laga boodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo nimciye galladahadin weyne kuuliya nabad badan allahayo gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo waa tahay daawadayaal intaasina waxay noogu dhan muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto adeega cusub ee eSIM kaasoo mataqaanaa telefoonkaaga aad ku isticmaali karto isagoo bilaa simikaada oo aanad wax simikaada gelinin markana waxay ag jooga ka qayb qaatay ugu horeeyay barnaamijkeena maanta oo aan ku soo dhaweynayno marka hore magaca Saleebaan Xuseen Saleebaan oo barnaamij noocan hore ma uga qayb qaadatay waan ka qayb qaatay imise goor 3 jeer markii ugu dambeysay ma xasuusataa waan xasuustaa ma ku guuleysatay waan ku guuleystaa su'aashaasi maxay ahayd waxay ahayd jaamacadda ee waxay ku taallaa gobolka Awdal Sanaag iyo Sool marka Awdal ku taallay markaa صح maanta ma filaysaa haddaba sidaas la mid ah in su'aasha halkan kaaga soo bixi doonto inaad ku guulaysato insha Allah waan garan karaa mana garan karo waayahay aanu su'aalaha way kala horeeyaan waa 1 2 3 4 afarta nambar baad mid dooranaysaa 1 nambar 1 baad dooratay nambar 1 waxa ku soo baxday su'aal aad iyo aad u dhib yar waa su'aal diiniya xagga diinta sidee isku tihiin waan garan karaa mana garan karo su'aashan iyadoo isku duuduuban haddaan ku hubiyo waxay ku leedahay qaswadii qaadisiya saxaabigii hogaaminayay muslimiinta jeeshkii muslimiinta ayaa laga rabaa magaciisa Khalid bin Waliid Khalid bin Waliid fursadda haddii mar kale aan kuugu celiyo hadda taadan ba sax noqon karta xataa laakiin kalsoonidaadu baa la eegayaa fursadda mar kale haddaan kuugu celiyo waa kuma Sacad baan filayaa Sacad bin Qaas سعد بن وقاص ما برنامج هلا جيسو شقي عادي وقول مجلس عادي كهرباء سعد بن وقاص بن وقاص مجلس جاي كرت جوابتي كانتي لكيس المتقالة واحد يشكتا واحد ربا إن صحابي جاي مجلسه سفي عنا تقول ده وقت تقول أنا كم مغلية سعد بن وقاص سعد بن وقاص
ما طيب سمع سعد بن أبي وقاص أبو وقاص. هذه أدنى ما تقول لي ستي صحابك كلا كورية شيء كسكم wuxuu Khalid buu ahaa marka maxaad marka hore Khalid ku xulatay de labadaas ka hogaaminayay inay kala dambeeyeen Khalid laakiin dagaal badan oo kala hogaaminay wuu jirtaa waaye magac kale ma taqaanaa Khalid magac kale Khalid Sayfullah Sayfullah waaye alwaad ma santaa ku guuleystay su'aasha jawaabteedu waxay ahayd Saad bin Waqaas wuxuu ku guuleystay abaalmarinta aanu siin doono oo aanu ka soo qaadnay shirkadda Somtel oo markani kuula diyaara adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega muraad oo $3 kaliya ku shubanayso bisha dhan waxaad ku hadlaysaa free marka waxaan ku siinay abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda Somtel waayahay soo dhow markana waxa ila jooga mid kale oo kamid ah asxaabta ka qayb qaadanaysa barnaamijka haddii aad ku guulaysato waxa ku siin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda Somtel oo soo kordhisay adeega eSIM yani telefoonkaaga haddii uu yahay Apple iyo haddii uu yahay yani noocyo kamid ah Apple haddii uu yahay iPhone 12 13 dhinaca kale Samsung hadduu yahay laftarkiisa waxaad helaysaa telefoonada S20 S21 dhammaantood waxa lagaaga dhigayaa bilaasim card sidaa uu yahay baad ku hadlaysaa arinta balka war waa saxiidaas hay magacaaga waa Cabdirashiid Ismaan Xamed Cabdirashiid halkan de su'aalo doora ayayna ku haynaa su'aalahani de waa haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya oo aanu ka soo qaadnay Somtel haddii kale aad ka jawaabi weydana waxay noqon doontaa markii ugu horreysay garan weyd dawaan inta marka hore ma uga soo qayb gashay ma uga soo qayb gashay goorma kugu dambeysay ma xasuusto laakiin rabaan tan teedii kala ma laakiin su'aashii ma xasuusta lagu weydiiyey su'aashii waan xasuustaa maxay ahayd waxay ahayd afarta bilood xurmada xurmada leh markaa maad garateen mise waxbaad ka dhex tagtay waxbaad ka dhex tagtay sax waayahay saxad samaysaa 2 3 4 saddexdan nambar midkood baad dooranaysaa 2 ka dhig mid adiga ku adkaysanaya waayo 4 ka dhig 4 baad ka dhigatay waayahay 4 halkan maanta waxa ku soo baxday su'aal madaniya waa su'aashii aan isleeyahay waa su'aashii ugu dhibta yareed su'aasha waxa isleeyahay hadduu garan waayo dee su'aal kale oo uu garan lahaaba ma jirteen su'aasha sidaa kuugu sheegay rajaynta leeg baad ka qabtaa inaad garato waa su'aashayada isku duuba waxay ku leedahay waxaad noo sheegtaa magaca maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo saddexan wuxuu ahaa waa maayar ku-xigeenka hadda jooga magaciisa oo saddexan baa la rabaa Maxamed Xuseen waa maayarkii hore Maxamed Xuseen isku day waad garan karaysaa waa garanayaa doorashadii ugu dambeysay waad doorashadoodii ugu dambeysay xatam ood garan weyday Mustafa hadduu isagii haddayna daawanay ma u cudur daaranaysaa taariikh garabniyo taas soo saarnay nimciye galladaadii weyne guuliya nabad badan allahayo gaarsi nabigii allahayo gaarsi nabigii allahayo habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado bacanaankeeda lahayn istaagto cirkuna godol kugu bilaabo gufaaciyo dhibic asqowdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa laga boodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo nimciye galladaadii weyne guuliya nabad badan allahayo gaarsi nebigii allahayo
gaarsi nebigii allahayo markana waxaa iyaag jooga daawado kale oo ka qayb qaadanaya barnaamijka magaca bismillahi raxmaan raxiim magacaygu xuseen cawaali yuusuf xuseen cawaali yuusuf arday baa tahay may waxaan ahay macallin jaamacadeed dugsi dhexe maandada dhigtaa waxaan dhigaa maadada soomaaliga armay arrin soomaaliya su'aal soomaaliga la xidhiidha kugu soo baxdaa waxaan u malaynayaa haddii ay arrin soomaaliga la xidhiidha igu soo baxday inaan garan doono idamka alle sax weeyahay su'aashan su'aal waxa soo hadhay horta waa su'aal soomaaliya iyo su'aal kaloo diiniya marka waxaan rajaynayaa inta soomaaliga inay kugu soo beegmantaan rajaynayaa su'aashanna markaa maaha waajib inaad soomaaliga oo dhanna wax walba ka taqaano su'aashan waxaynu ka soo faa'iidaysanay daawadayaasha xagga komadka inoogu reebay ayaa su'aal maalin dhoweed si khaldan loo wada sheegay ayay dib u soo saxeen su'aashani waxay ku leedahay iyadoo isku duuban anoon hadalba kugu dheeraynayn ninka raggaadda ilaahay wuxuu u baneeyey 4 xaas inuu guursado soo maaha miweynta minyarada saaba loo tiriyaa taafraad maxaa la yidhaahdaa taafraad meelmadayato maxaa la yidhaahdaa meelmadayato kuxeelibal meelmadayato maasha allah uu gartay meelmadayato macalin soomaali weeyaan hadduu xagga fashil kalaa ka dhici lahaa hadduu garan waayi lahaa laakiin si fiican buu u keenay maanta xabaddaasi aad iyo aad kalsoonii tale ma qabtaan soomaaliga oo sidaa xagga dhaqanka ula xidhiidha aad iyo adigu wallaahi inkastoo shaqada macalinimada aanan muddo badan ku sugnayn haddana ilaa 90% soomaaliga si fiican baan garanaya waa gartay telefoonada abalka ma haysataa telefoonada abalka may android ma isticmaala sax android ma samsung ka amso weeye laakiin S20 mise waxa weeyaan M20 okay weeye tan waxa ku jirta abaalmarin lacag ah weeye kuma shay kara sababtoo way kala duwan yihiin abaalmarino wax kaga soo bixi doonana ma garanaya laakiin waxa ku rajaynayaa in aftur fiican inuu kuugu jiri doono haddii ilaahay dhaa aad iyo aad baad umahadsan tahay su'aashaadina waad ku guulaysatay waayahay arrintaa kale telefoonada bilaasimiikaarka shirkadaad u tegaysaa xafiiska caadiga tegaysaa boorama ayagaa si fiican kuu sheegaya ku faahsiinaya yani wax simikaara laguma isticmaalaya telefoonada noocyadaan kuu sheegay marka arrintaas ma dadka oo dhan bay u furan tahay cid kasta ninka qofka dadka haysta may moobilada noocaas oo dhan qof su'aasha gartay iyo qof aan garan kuma xidhna waxay ku xidhan tahay qof kastoo haysta noocyada moobilada aynu soo sheegnay sax waaye shirkadda samtal aad iyo aad baan u bogaadinayaa horta magaalada boorama markaad eegto barnaamijyadan aad bay ugu liidataa markaad eegto magaalooyinka kale Soomaaliland waa gartoo qaadanayna dhaliisha marka waxaan shirkadaha waaweyn ee lacagta leh aan ku boorinaya in barnaamijyada dhalinyarta bulshada lagu bogaadinayo su'aalaha leh social media lagaga dhex muuqanayo ay maalgeliyaan shirkadda samta aad iyo aad baad mahadsan tahay markana waxaa iyaag jooga mid kale oo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka maanta magacaaga maahir khadar maxaa tidhi maahir khadar si fiican baan u garanayaa marka maahir khadar waxaan jecelahay markan inaan ku weydiiyo adiga hal su'aal waayo waa halka su'aalay soo hadhay 1 2 iyo 4 baa la doortay waa 3 kaliya waxa 1 2 iyo 3 baa la doortay ma jeeda waa 4 kaliya waxa soo hadhay waa 2 kaliya waxa soo hadhay su'aasha marka aad u dooraba laguma oranayo waad ku qasban tahay waayo waa number 2 waa la wada doortay afartii kale waxaan u gudbayaa sectionka kale ee ku xiga marka su'aashani waa su'aal diiniya waana su'aal aad iyo aad u dhib yar su'aashani haddii aad ku guulaysatana waxaan ku siin doonaa abaalmarinaa ka soo qaaday shirkadda Somtel oo maanta iyadu maalgelinaysa barnaamijkani marka waxay ku leedahay su'aashani xagga diinta horta sideed isku tihi diinta waa iska caadi maadaama ardaya tahay xagga diinta wax kastana qofku inuu yaqaanana muhiim ah waaye xagga diinta marka la sii kala qaado qisas fara badan bay leedahay xagga taariikhda oo qur-aanka laftarkiisuba qisas unba intaa ka sheegeeya soo maa waaye waxaad sheegaysaa laba nebi oo midna aabbihii naarta galaayo midna xaaskiisa naarta galayso laba nebi oo midna aabbihii naarta galayo
midna xaaskiisu naarta galayso nebiga ay xaaskiisu naarta galayso waa nebi luud nebi lood nebi luud haye nebi loodoo keliya ilaa nebi nuux meen way galaysaa de ilaa nebi nuux way galaysaa nebigu aabbihii naarta galayana waa nebi ibraahim waa nebi ibraahim waa nebi ibraahim alayhi salaam maasha allah si fiican u gartay su'aashaasi uu ka jawaabay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mar kale magacaaga haddaad dadka ugu celiso maahir khadar maahir si fiican buu su'aashaasi u gartay markana waxaan siin doonnaa abaalmarin aannu ka soo qaadnay shirkadda somtel adeegyada kala duwan ee aad somtel ka heli karto waxaa ka mid a adeegga iisam adeeggani waxaa weeyaan adeeg cusub oo hadda ku cusub magaalada iyo dalkaba tilefoonkaaga waxaad ku hadli kartaa isagoo bilaasimikaadha ood meel kasta la tegi karto waxaad ka helaysaa waa telefoonnada qaar baa ku shaqaynaya laakiin inta ugu badan somtel baa ka shaqaysiinaysaa marka somtel baad ula tegaysaa haddii noocyada ugu dambeeya abalka aad sidato ama samsunka markana waxaad iga guddoontaa abaalmarinaan ka soo qaaday shirkadda waxaa kaloo kuu dheeraada bishii $3 keliya dad ku shubato adeegga muraadso waan isticmaalaa waan fahansanahay waa isticmaashaa waayahay waxaan leedahay asxaabta aanan isticmaalin maxaad leedahay waa nin xagga waa la isku arkay kaale waa tahay daawadayaal iminkana waxay soo ag joogsadeen mid kale oo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka marka hore magaca muxuudiin maxamed cabdilaahi muxuudiina waa su'aal ka faa'iidaysaya marka waxaan ku weydiinayno afartii hore daba socdaan afartii hore ka mid ahayd marka waxaan jecelahay bal su'aashii ugu fududeed markaan ku idhi maxaad filaysaa inay kaaga soo baxaan dee kolley inaad garatay inaad garan weydaaba waxay ka mid tahay ma garanaysaa aqoonta ka ugu fudud baad haddana inaad garan weydaa kaaga soo bixi kartaa aduu 90% waxaan ku rijoonay su'aasha inaad garto inaad garato weeye su'aashan waxay ku leedahay iyadoo isku wada duuban waxaad noo sheegtaa magaca maayir ku-xigeenka booramo saddexan magaca maayir ku-xigeenka booramo saddexan aadan cismaan dahay aadan cismaan dahay ma hubtaa magaca inuu isagii yahay aad iyo aad baan uga xumahay su'aasha waad ku guultaraysatay laakiin su'aashii waad naga wareejisay un asxaabtii kale unbaad ka wareejisay laftooda way baahan may waa caadi insha allah laakiin marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa haddii ilahay dhaafo insha allah waa tahay daawadayaal su'aasheenna maanta dhinaca facebooka iyo youtube-ka oo noqotay su'aashii ugu fududayd oo soo wareegtay waxaan jecel lahay inuu abaalmarinteeda ku guulaysan doono qofka ugu soo horreeya dhinaca wakhtiga xagga komadka qofka ugu soo horreeya ayaa la siin doonaa abaalmarintan su'aashaas waxay tahay waxaad soo qoraysaa magaca maayir ku-xigeenka magaalada boorama oo maanta ay garan waayeen qaar ka mid a asxaabtii halkan barnaamijka nagala qayb qaadatay guud ahaan barnaamijkiina intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa su'aalaha rabadaanta oo maanta si gaar ay u martigelinaysay shirkadda somtel oo inoo haysa adeegyo cusub oo uu ka mid yahay iisam oo telefoonkaagii bilaakaadh aad ku hadli doonto haddi kadib iyo adeegyadii kale aad horey uga baratay barnaamijka waxaa idiin soo saaray waa xamse jamaal tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah inta ka horraysa idaelahaantii waxaad ku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe nimciya galladaadin weyne guuliya nabad badan allahayo gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado bacanaankeeda lahayn istaagto cirkuna godol kugu bilaabo gufaaciyo dhibic asqowdo gaarbaa laysku toosiyaayo dugsa laga boodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo nimciya galladaadin weyne guuliya nabad badan allahayo gaarsi nebigii allahayo gaarsi nebigii allahayo anigu nebigaanu go'ayo intaa u guculaynayaayo inaan arka goobayaayo
dambigan galay baa badnaye jidkun baa iga gadmanaye gaarsi nabigii allahayo gaarsi nabigii allahayo